waamaasantahay raadio muqdisho sida wanaagsan ay xaliilka hoose mishe marka kuwan aad u soo tabanaysaan la dagaalanka argagixisada in dadweynaha la gaarsiiyo maanta digaal ayaa waxaa ka dhacay deegaanka halgan meel u jirta toban iyo laba kilomitr ilaa sideed iyo toban kilomitr oo tuurooyin isu dhadhow ah deegaanada xaraalay iyo camal iyo deegaano kaleeto uga simaada halgan ilaa iyo labaatan tuuro dagaal ka dhacay dagaalkaasi al-shabaab waxaa ugu dhimatay dad badan oo soo banaadhigna miyiskooda halka in ka badan ay dhaawaceen xidigka gobolka soomaaliyeed iyo ciidamada kaleeto ee deegaanka isgarashanayana aada ay ugu guuleysteen waxaan si gaar si gooniha ugu mahadcelinaya dadka deegaanka oo nagala shaqeeyay inaan hawshaas fulino ayaga oo garab nagu siinaya naguna taageeraya sida cadowga gobolka iiraan loogu sifeyn lahaa waa taa taliya deegaanada aad tilmaantay halkee dhacaan haddaad qiyaas guud ka siiso dadkaan aqoonta u lahayn haa halgan waxay ku jiraan dhanka bari ay ku jiraan camal waa meel oo dhul daaqsameed ama dhul beereed si loo yaqaano waa meel macnaha dadka deegaankana aada beerlay yihiin waa meel oo macnaha oo beeraha markasta waqti walbaba laga tabcado weyna yaqaanaa dadka deegaankaas ka dhashay ama degan waa meel aada u fiican oo caadigana macnaha dhagartiisa ay ku badan tahay waana buuraley waa tahay waxaa noo sheegtaa ahmed inteleeg ayuu laheyd kooxda nabadiidka al-shabaab halkaas sidoo kaleeto isku socodka beledweyne iyo buulo berde ahmed ma u leedahay meeshaas haa halgan haddaa maqasho waa meel istraatiiji ah oona ku fiican deegaan ahaan ama wadda ahaanba ku fiican laamiga maro halgan ilaa iyo beledweyne way furan tahay oo waddadeeda dadku way mari karaan xilliga wixii ka dambeeya inkastoo dhagarta cadowguna ay dhulka iska jirta meele iyo waxyaaba baasay dadka ay ku samaynayaan ama ceelasha ay u samaynayaan laakiin waxaa soo dhay xoogga dalka soomaaliyeed oo ka baaraan degay meeladan inay bixiyaan ceelashan aysan biyaha sameyna waa ku dadaalaynaa waa tahay taliyam waxaa noo xaqiijinaysaa in waddada u dhexeysa halgan iyo buulo berde ay hadda ay furan tahay oo laga xaaqay kooxii nabadiidka al-shabaab sidoo kalena laga xoreeyey fariisimihii halkaas ay kulaha haa al-shabaab al-shabaab aagushaash waa laga xoreeyey inta u dhexayso halgan iyo beledweyne ama jid cabduun ha ahaato ama jidka laami wadheer ha ahaato dee waad arki kartaa adiga waxa ka socda meesha gurufkaas asigaa waa isku dhammaaya waddadaas hadda kadib dadkana waa ku qancanaynaa waa furaynaa dadka deegaanka ayaa si weyn ayaguna halkaas iskaga abaabulay bal ka waran dadka aa halkaas ugu tagteen aada ugu mahad celinaa dadka deegaanka hiil iyo hoo inta wayna la kala taagan yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed marka laga reebo dadka kaleento ee u taagan inay dagaalamaan ama al-shabaab ay guulka gaaraan ayaga waa aadaan ugu mahad celinaynaa si wanaagsan ayay nola shiraan ama cadowga soo sheegaya ama warbixinta ka sheegaya ama meesha ay maraan sheegi kara maanta ayagawa al-shabaab waxay ka dhuumanayaan furimaha iyagoo miinooyin maatada ku laynaya dhibaato intay leeg ayay shacabka u geysan kartaa miinooyinka sida ay furimaha waxay uga dhuumanayaanna maxaa lagu macnay karaa al-shabaab in ciidan xoogga dalka soomaaliyeed ama ay ishar irmaadaan ay dagaalamaan ma samayn karaan waxyaaba dhagara oo miinaha waddo inay geliyaan maan wax kale awood ama ay magaalada noo dulmaraanay sambayda ka tuuraan wax kaleento oo sabar ahayaan male maanta qofka sana waxaan ku sheegaynaa inuu sii reebiyaan oo kale ugu dhiirido nimankaas ma iskaaliyaan waa tahay dagaalkii maanta jab intee leeg ayaa loogu geystay kooxaha nabadiidka ahee al-shabaab walaahi laba iyo toban qof camalaa lagu dilay shabaabku miiskooda xalaal ay laga soo qaaday waa la keenay ceelbacaadna la yeelaan waana soo banaandhignay media waa tusnay marka dhaawac nagu jiraa runahaantii dagaalkan hadda raxda waa dhacday kadib waa sidee marka xaalada guud ee deegaanka hadda oo adinku aa gacanta ku haysaan gacan ku hayn malaha walaalkiyo meeshaan anagaa joogno wax kaleento oo jooga mala seefwa waa tahay ugu dambeyn fariinta aad direyso oo bulshada soomaaliyeed ku dhegaysanaysa oo direysaa maxay tahay qof kasta oo ummadda soomaaliyeed ah oo ummad islaamka ah ama ummadda reer ishel ama umadda reer iraana qof kasta ama gurigaada diib ama baadiyo joog al-shabaab haddaad iska dhexin xoolahaada way banaysanayaan hantidaada way qaadanayaan nafsadaada way goynayaan bilaa macnaan inta lagu dilla inaad dhimatid adigoo xalaal ah ayaa ka wanaagsan